webiga Shabeelle ayaa gabi ahaanba waxaa ka guray biyihii oo ay isticmaali jireen dadka ku dhaqan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo yari soo food saartay maadaama bulshadu waraabka beeraha iyo cabidda biyuhu ay u isticmaali jireen biyaha webiga Shabeelle. Tuulada Rakhaylo hoos timaada degmada Jowhar waan booqasho aan ku tagay ayaa waxaan kula kulmay bulshada ku dhaqan tuuladaasi iyaga oo ka warbixinaya xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin marka loo eego biyo yarida ay tilmaameen in halkaasi ay ka jirto. Waxa ay yiraahdeen sidan: biyo la'aan beerihii hunguri lagu ma haysto malaay xumo u raayaan saa dhaqo oo haynay biyihiisa wax la cawa male ceelashii baa gureen jiirka makaan jooran u dhiibto haynay 5 ilaa 10 luukana 6 kuna shirna biyana uu keeno yahay rafaad ma dhiman hal ceel waay ceelkaas oo macnay waana usugna biyihiisa waa go'an biyo kullo waana haystay beeri badarnaaga ma bixin biyo ma haysano taana axwaalkayni ceelash waana yiri daxbaan oo subsan in sadar ceel nool suubi aan u baahanahay ceel anoo la saa'idiyo hal ceel aan qabnaay oo baadi aadno iimaano hayso hal ceel oo baadi aadno iimaanayso xoolaaleyno iimaano hayaan iyo anakii bar u kala cagno oo balaheen dhibaatada biyo la'aan oo disto hayso. Gudoomiyaha tuulada Rakhaylo Yuusuf Xamuud Cabdulle oo aan la sheekaystay ayaa waxa uu yiri sidan: waxaan hadda taaganahay gurigii oo Rakhaylo ama gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan arkooyay malaayga dhintay oo saan hadda u yaal biyihiisa ayaan caboynay waxaanaga sii daran biyahaas inay hadda naaga yimaadeen cudur oo fasahaad oo keenayo midda kale waxaan jecelnahay waxaan rabnaa in nala sameeyo ceelasha waanu yaryihiin waana gaagaaban yihiin wax waa qodan laakiin waxa weeye hadii wax yar la qodo oo aroorta waa go'ayaan waa la iska sugaysadii soo dhaniin camal ahaan. Webiga Shabeelle ayaa gabi ahaan sidaan oo kala noqday mid biyuhu ay ka gureen sanadii hore ee 2016 ee ka soo gudubnay. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Shabeelle.